kulan waxaanu wanaagsan khayrta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan ku soo dhawaada xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka soomaaliya iyo doorashada ka socota dalka soomaaliya afarta musharax ee dadku sida weyn isha ugu hayaan keeba ku guuleysan doona ay isleeyihiin ayaan idiin soo gudbin doonaa waxaan sidoo kale warkeen aan ku eegi doonaa xalayto iyo ilaa maanta waxaa socotay xildhibaanada iyo shukaansiga iyo lacago aada u tiro badan oo la bixinayo kuwaasi oo midba midka kaleeto uu doonahayo sidii uu ku kasban lahaa codka aqlabiyadda ee baarlamaanka baarlamaanka ayaa sidoo kaleeto ilaa xalay ku qulqulahayay guryaha musharaxiinta ugu cadcad ee ay isleeyihiin wax lacagna waad ka heli doontaan codkoodana ay doonayaan inay siiyaan afarta musharax ee ugu cadcad ee dadku sida weyn ay u hadal hayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa saameyn weyn oo soo baxaysay saacadihii ugu dambeysay hal musharax oo si weyn isha loogu hayo kaasi oo la sugahayo in uu wareega koowaad uba ku guuleysan doono doorashada dadka falanqeeya siyaasadda soomaaliya una dhulduleela xildhibaanada isaxiib dhowna la ah inta badan xildhibaanada ayaa sheegaya in hal musharax oo ka mid ah afarta musharax ee ugu cadcad inuuba wareega koowaad uu qaadan doono haddaba waa kee halka musharax ee sida weyn isha ay ugu hayaan ayna sheegahayaan siyaasiinta soomaaliyeed iyo dhammaanba dadka u dhundulela arrimaha soomaaliya qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeenna kaga bogan doontaan waxaan si weyn u kor istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo sidoo kaleeto doorashada halka ka socota iyo shacabku oo si weyn u hadal haya dal iyo dibadba shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u sugahaya doorashadan hadda ka bilaabatay teendhada efisiyooni ee codaynteeda hadda ay socoto musharaxiin aad u tiro badan ayaa xilkan u taagan hase ahaatee afar musharax ayaa si weyn isha loogu hayaa kuwaasi oo saddex ka mida ay madaxweynayaal soo mareen midna uu ra-iisul wasaare uu ka soo noqday dalka Soomaaliya tawdiya laakiin waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa haddii uu muuqaalku soo gaadho like saar oo sidoo kaleeto aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga iyo cidda aad taageerayso waxaan sidoo kaleeto muuqaalkan aan ku tijaabinaynaa shacabka cidda ay u badan yihiin ee ay taageersan yihiin fadlan haddii markan uu muuqaalka ku soo gaadho commenti ka soo bixi oo qaybta commentiga noogu soo reeb cidda adiga aad taageersan tahay si aan u qiimeyno doorashada wareega koowaad ee hadda la codaynayo iyo wareega labaad ee loo gudbi doono iyo shacabka cidda ay doonahayaan si halkani aan ugu xaqiijino haddii eeba yiraahdo aan ku bilownay saacadihii 24 saac ee ugu dambeysay soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho waxaa ka socday ololahii ugu dambeeyey ee doorashada taasi oo musharaxiinta ay isku keenayeen ama ayse iskugu yeerayeen xildhibaanada ayna ku bixinayeen lacag aad u tiro badan 24 saac ee ugu dambeeyey musharaxiin afara ayaa waxaa la soo xaqiijiyey inay bixiyeen lacag aad u tiro badan walow ay kala badnaayeen madaxweynihii hore ee xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed iyo ra-iisul wasaare khayre ayaa la sheegay inay lacag aad u tiro badan oo ay ku soo dumanayaan xildhibaanada ay xalay bixiyeen waxaana la sheegay oo la xaqiijiyey inay lacagtu ka bilaabanaysay 50,000 ilaa 100,000 oo dollar calaa xildhibaan ay siinahayeen sidoo kaleetana ay ballanqaadyo sameynayeen haddii codkooda ay ama ay soo baxaan inuu qofkaasi uu xil helahayo u dheeri ah oo xildhibaanimadiisa ka baxsan lacag 100,000 oo dollarana uu kadib qaadanahayo ballanqaadyada ayaa si weyn iskaga soo dabadhacayay waxaana la arkayay shirar aad u waaweyn oo ay qabanahayeen saddexdan mas-uul ee sida gaarka aan xusnay saddexdan mas-uul ayaa iyagu waxay doonayaan midba midka kaleeto inuu daadka qaadsiiyo oo isagu uu aqlabiyadda ku guuleysto walow ay jiraan musharaxiin kaleeto uu ka mid yahay madaxweynaha hadda talada haya haddana saddexdan ayaa si weyn isku fiirsanhaya oo doonaya inuu midba midka kale uu karkaarka wadaariyo waxaa sidoo kaleeto jiray ballanqaadyo iyo isku biiris oo isku tanaasulahayeen musharaxiinta iyadoo xasan sheekh maxamuud ay musharaxiin dhowr ah u tanaasuleen halka la sheegahayo sheekh shariif sheekh axmed inuu alliance ama uu xidhiir dhow la leeyahay madaxweynaha hadda talada haya la sugahayana wareega koowaad haddii uu soo bixi waayo sheekh shariif sheekh axmed inuu codkiisa ugu shubi doono madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo sheekh shariif ayaa xamashadooda isku dhinaca ay soo baxaysay sanadihii ugu dambeysayba iyadoo isha si weyn loogu hayay laguna xamanahayay sheekh shariif sheekh axmed inuu dhinaca farmaajo uu la safan yahay marar badana midooda musharaxiinta qaybo ka mid a ay ku eedeeyeen inuu garab jabiyey shariif sheekh axmed iyo farmaajo ayaa waxay ahaayeen saaxiib hore xilliyadii doorashadii hore ee uu ku guuleystay maxamed cabdulaahi farmaajo iyadoo wareegii labaa sheekh shariif tanaasulay oo maxamed cabdulaahi farmaajo uu tanaasulay oo xilka uu sidaasi ku qaatay ama guusha ay sidaasi ku raacday mudane maxamed cabdulaahi farmaajo
farmaajo iyo sheekh shariif ayaa waxa la sheegayaa inay haddana isku dhinacyeen heshiis hoosana ay kala saxiixdeen oo saami siyaasadeed ay ku heshiiyeen lacag badanna ay kala qaadan doonaan hadii wareega koobaad uu shariif sheekh axmed uu soo bixi waayo inuu codadkiisa iyo xildhibaanada taageersan shariif sheekh axmed oo u codayn doono ama u sheegi doono inay u codeeyaan maxamed cabdullaahi farmaajo waxa sidoo kale ay ku heshiiyeen haduu maxamed cabdullaahi farmaajo uu soo bixi doono waayo wareega koobaad inuu ugu shubi doono sidoo kale mudane shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya labadan mas-uul ayaa waxaa la sheegayaa inay heshiis kala saxiixdeen isla markaana ay isha ku hayn doonaan wareega koobaad iyo sida ay uga gudbaan sidoo kale tana cabdiraxmaan cabdishakuur oo isagana u taagan xilka madaxweynenimada ayaa wuxuu xiriir la sameeyey heshiis la saxiixday madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo la sheegay haddii wareega koobaad uu soo gudbi waayo inuu codadkiisa uu u hibeyn doono ama uu ugu shubi doono madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana si weyn isha loogu hayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo lacag aada u tiro badan ka bixiyey maalmihii ugu dambeysay magaalada muqdisho xildhibaano aada u tiro badan ayaa la arkayay oo xafladihiisa kasoo qaybgalay taasi oo si weyn isha loogu hayo inuu isagu wareega koobaad uu si sahlan uga gudbi doono cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa walaac weyn wuxuu ka qabaa inuu wareega koobaadba uusan ka gudbi doonin wuxuuna heshiis la saxiixday madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo uu ballanqaaday in haddii uu wareega koobaad ka gudbi waayo in xildhibaanada taageersan isaga ay ugu shubi doonaan isaga uu siin doono codadkooda xasan sheekh maxamuud isla markaana ballanqaad ay kala saxiixdeen haddii xasan sheekh maxamuud uu kusoo baxo xilka inuusan jago weyn uu ka heli doono dowladda xasan sheekh maxamuud markaasi uu ku guulaysto afarta waxaa ka baxsan saciid cabdullaahi deni oo ah madaxweynaha puntland una taagan xilka madaxweynenimada isku hadlaynhayana afartan xildhibaan oo isaga uu gacantiisa ku soo qortay oo ka soo galay deegaankiisa ayaa isagana loolanka siyaasadeed ku jira una taagan xilka madaxweynenimada hase ahaatee warbaahinta iyo dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda waxaa la sheegayaa inay adag tahay inuu ka gudbo wareega koobaad ee doorashada waxaana maalmihii ugu dambeysay uu kulamo la qaadanahayay xildhibaanada kasoo jeeda koonfur galbeed kuwaasi oo uu doonahayay inay codkooda ay siiyaan saciid cabdullaahi dani ayaa sidoo kaleeto xalayta wuxuu bixiyey lacago aada u tiro badan walow aysan gaadhaynin tirada ay bixiyeen madaxdanka musharaxiintan kaleeto ee uu ka mid yahay xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaare khayre waxaana lasoo sheegayaa in isagana uu loolan adag uu ku jiray saacadihii ugu dambeysay hase ahaatee ay adag tahay siduu uga gudbi doono wareega koobaad ee doorashada madaxweynenimada saciid cabdullaahi dani ayaa isku hadlaynaya afartan xildhibaan oo kasoo galay deegaankiisa iyo sidoo kaleeto xildhibaanada jubbaland waxaana la sheegayaa in qaybo ka mid a xildhibaanada jubbaland ay banneeyeen golaha islamarkaana ay u codayn doonaan musharax gaar iyaga u ah oo ay u arkaan inay ka heli doonaan saamiga siyaasadeed ee ay rajaynahayaan sidoo kaleeto waxaa walaac weyn laga muujinahayaa ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre oo isagoo u taagan xilka madaxweynenimada qaybiyeyna lacago aada u tiro badan 24 saac ee lasoo dhaafay lana kulmay xildhibaano aada u tiro badan hase ahaatee walaac weyn ay ka muuqatay isagoo dhabarka ay ka jabiyeen dadkii uu heshiiska la saxiixday ama xildhibaanadii uu la heshiiyey ee lacagaha badan ka qaatay xasan cali khayre ayaa wuxuu u sheegay siyaasiyiin saaxiibo la ah in ay adag tahay in wareega koobaad uu kasoo gudbo isla markaana xildhibaanadii uu la heshiiyey uu ku arkayay musharaxiin kaleeto iyagoo u kaambeyngaraynahayaa doorashadu waa socotaa xildhibaanaduna way codaynahayaan maantana waa lagu kala bixi doonaa balse daawada idigu adigu yaa taageersan tahay oo yaa doonaysaa inuu dowladda soomaaliya uu ka noqdo madaxweyne 5 ee soo socotaa yaad dooni lahayd inuu ku guulaysto fadlan aragtidaada nala wadaag oo nagu soo biir maantana maalmaha qaar way ka duwan tahay oo waxaa loo fadhiyaa doorashada madaxweynenimada soomaaliya ee maalmihii ugu dambeysayba walaaca weyn laga muujinaya isqaqabsiga ay ka taagnayd fadlan haddii ay jirto musharax adigu aad taageersan tahay oo aad leedahay dalka soomaaliya wuu samata bixin karaa noogu soo biir oo hoos noogu soo qor aragtidaada oo nala wadaag oo ka dhiibo fikirkaada iyo cidda adiga aad taageersan tahay mahadsanidiin.